بشارو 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 ددوينو إدنكونا بالخير دها وحادونك مربا مركا قدن بيسا كسو بدن ايه إذيكي عصب كواسي أولا چان قاد ايه دوني دا عصري قاه معرض آد أمدانو ددكو ودا أمانين مغي عيسو عام بحاي أو ددكو كودا مبسودين ايه مانتا قبل كيو قبيلي لغاقا فراي جيل المطارس ومعرض باحدوينو تي في اس باچاچ يولو بغي تكتيسو ددكو كيو اوضا قلين ومعرض عجيبو مودرين باچاچ دانا ميدي اوغو دنبيسا كو تالا مدرشي اي هرأو غار جيل المطارس غارهان براج كمغالا دا قبلي او اي ديار كوغو هين شقالا اوتو بران سولوين تم عاميشا ايبسانيسا تي في اس تا او اه نوعا باچاچ دا اوغو تايدا فيعن جيل المطارس وميل مقوينو وينها الهي كومن نشتي اقبكو تي في اس باچاچ يو ايچينا اورچ naala taayira tayaysan oo buuraha iyo banaankaba habsami ku maraayo shay kastood u muhataa meesh ay dhex yaalaan wageele motoris ee magaalada gabiir lagaga furay ee bulshooy hamoogan bajaj midabadeediyo nooc kastood jiclaato milicsiga jaleecada ishu ay mahadinaysa meesh ay dhex yaalaan wageele motoris oo lagaga furay magaalada gabiir bajaj lagu wada mabsuudo meeshii aad u baahnayd mirirkaaba gaadho marna aanad habsameyn dariiqay raysiyo biyaha iyo dhiiridana qunyar ay ku dhaaftaa waa TFS ta oo geela motoris ku keenay ee bulshooy hamoogan hadaba fadlan hore u gaad bajaj ta TFS ta oo qiimo jaban lagaaga iibinayo waxaanu branch ka geela motoris magaalada gabiil ku yaala waxa uu ka dambeeyaa fooqa in macallim mareekan ee hore u gaad oo soo qaado xabbad TFS ah sidoo kale waxaad halkan ka helaysaa shay kasto oo spare bar ah oo bajaj tu leedahay waxaan halkaasii kugu diyaaraa dhalinyaro u toobaran soo dhaweynta macaamiisha iyagoo ka caawinaya wax kasto kugu adkaada maanta oo aan doonayno inaan mar labaad u bushaareyno bulshada ku nool gobolka Gabiley macradka bajaajada TVS ta ama geela motoris oo mar labaad ku keenay dhamaan agabkii spare barka ahaa ay u baahnaayeen bajaaj ay u baahnaayeen dhamaan darawalada gobolka Gabiley ka shaqeeya iyagoo ka soo iibsan jiray gobollo kale oo ka fogfog maanta waxaan kugu bishaareynaynaa qiimo jaban iyo adeeg hufan oo agtaada aad ka heli karto macradkan oo aanu furnay bishan kowdeedii dhammaan bulshada reer Gabiley si fiican ayay noogu yimaadeen waanan uga mahadcelinaa intii hore ama facekii horena uu naga dhammaaday facka labaadna intaanu naga dhammaan insha allah waxaan idinku bishaareynaa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh aad u timaadaan oo aad iibsataan markaasi bajaajada TVS ta ah yana oo qiimo macquula ka siinayna sida ay ku horaba u qanceen ay ugu farxeen ay ka raysteen jidkii dheeraa ay u soo mari jireen ilaa Borome ilaa Gabiley ay ka soo qaxeen jireen bajaajda ee stab walba lagu kontrolayay ee lagu weydiinay waxyaabo fara badan maadaama oo aan la garanaynin cidda leh ama kala wareejinta aan loo sameyn si degdeg ah halkan aan kugu sameynaa kala wareejintaadii iyo wixii sharci ahayd ay kaaga baahnayd markaasi bajaaj saad leedahay haddii aan la ilaado wasalaamu calaykum waraxmatullaahi geela motoris ee joogta Gabiley soo degtay waxay keentayeen TFS casriya tan ka wato oo kala marka waxaan dadweynaha kula talilaa inay shirkadda geela motor ay u doontaan haday ay bajaaj tuurayaan mid kale oo buur iyo banaanba meel kasto u baahato tagaysa meel kasto aanu joogno mirirka baanu gaarnaa TFS baan noo fududaysay magaalada Gabiley aad iyo aad baan ugu mahadqaynaa shirkadaha TFS ta dawadeel sidaad u jeedaan waxa magaalada Gabiley lagaga furay macrad cusub oo lagu magacaabo Geele Motoris waana macradka ugu weyn ee soo dejiya baabuurta loo yaqaan bajaajta sidaad u jeedaan waa bajaajadii cusub qofku markuu iibsada halkan la isugu xidhaya marka hadii aad daneeyso inaad mar run bajaaj iibsato intii aad taray gali lahayd ee aad meelo fogfogtay lahayd waxaad si toos ah u geelaysaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waa Jaafar Cawl la leeyahay shabakada wararka ee gabiley.net magaalada Gabiley